waxaa la nasakhay dhammaan heshiisyadii lagu bixiyey dhulkii jardinooyinka ee magaalada Muqdisho, sida uu shaaciyey duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan oo ku magac dheer Injineer Yariisow. Dhulkan ayaa dhul dowladdu u qoondeysay inay magaaladu ku kala neefsato, shicibkuna ku nastaan. Dhulkaas ayaa ku kala yaala isgoysyo badan, balse maamuladii xukuumadda hadda jirta ka horreeyey ayaa ku wareejiyey shakhsiyaad, kuwaasi oo ka dhigtay dhulkaasi kaalmo shidaal, makhaayado iyo dhismayaal kale. Duqa Muqdisho ayaa hadda u qabsay muddo 30 maalmood si ay uga urursadaan alaabtooda iyo hantidooda ka taala dhulkaasi loogu talagalay inay dadku ku kala nafisaan, maadaama la joogo waqtigii dib loo dhisi lahaa bilicda magaaladaasi. Injineer Yariisow ayaa muuqaalkan ku soo bandhigay baraha uu bulshada ku leeyahay ee Twitterka, waxaanu sheegay inuu u qabtay muddo 30 maalmood dadkaasi haysta goobahaasi. Horey waxaan u cilaaminay in goobaha danta guud, gaar ahaan jardiinooyinka iyo beerihii oo dowladda hoose, in dadkii lagu wargelinayay in goobahaas la doonayay in dan guud lagu soo celiyo. Annagoo taas ka duuleyno ayaa waxaan u saarnay guddi iyo khubaro ku jiraan iyo sharci yaqaano si arrintaas aan uga dhabayn lahayn. Intaas ka sokow, waxaa noo soo baxday in dadkaas iyaga ah ganacsatada goobahaas degan in heshiis ay dowladda hoose markaas jirtay ee la gashay. Heshiisyadii markaan fiirinayna waxaa noo soo baxay in heshiisyadaas aysan waafaqsaneen nidaamka sharciga, isla markaana loo marin nidaamkii saxda ahaa oo aan tartan furan laga qaybgelin, iyadoo maanta ay jirto baahi weyn loo qabo in bilicdii caasimadan soo celinno, muhiimna u tahay horumarka iyo caasimadda si bulshada u helaan goobo ay ku nastaan. Sidaas daraaddeed, laga bilaabo maanta waxaa dib ogola noqday, isla markaana la baabi'iyey dhammaan heshiisyadii lagu bixiyey dhulalka jardiinooyinka iyo beeraha ee dowladda hoose, si shacabka Soomaaliyeed loogu soo celiyo ugu nastaan soo celinta bilicdaas. Ganacsatada waxaa la farayaa in muddo 30 maalmood ka bilaabanaysa maanta ay ku bandheeyaan kalana baxaan waxalaal wixii agaba ee u yaalla. Qorshaha dowladda hoose ee Muqdisho waxay tahay in goobahaas lagu soo celiyo gacanta shacabka, gacanta dowladda hoose, isla markaana ay noqdaan goobo shacabku ay u isticmaalaan nasasho, bilicdana qayb ka qaadata. Ugu dambeyntii, cid alaal ciddii tallaabooyinkan ka hortimaada waxaa laga qaadi doonaa nidaamka sharciga uu qabo, sababta muddada 30 cisho loo siiyeyna waxay tahay cidda alaal ciddii tabasho qabtana ay noo timaado. Laakiin annaga waxaa naga go-an in dhulka danta guud oo dhan la soo wada celiyo. Qorshahanna wuxuu noqon doonaa qorsho isdaba socda oo joogta. Mar qof walba waxaan ka codsanaynaa ganacsatada inay si sharaf leh, karaamo leh, bacdama howl dan guud iyagana ay u haysteen, inay dib u soo wada celiyaan. Ayaan Faysal Maxamed, Telefishinka Caalamiga ee Badcast 24, magaalada Hargeysa.